اي ترقيب تفرض وركب على بناء عندنا سيدو وجهنا قيمها بدن ولبي لا تكيب شي سبتمبر تليها عيدما الدفاع يوغاندا جرنال مهوسي كرنغو غابا وسيدو كلا اه ويل كمدح وينها دلك يوغاندا يويري مسفني يا شعي انو سن لترتمي دونين دور شادة مدح وينها نبدا لابطان لاتاني لحدة وحان ربا انا كودا واقع انا انو ترتمي دونين قامنت دور شادة لابطان لاتاني لح ايو جرنال مهوسي او كوقري فرهين بارتيسة اكس انتا ايب ويني وحو ايشيغي انان ديرادة سارو اريماها عيدما مركو خوري سيدا درتيد وحان سيب وحدا او تاقير سانحي مدحويري ويري مسافري دور شادة حكت ايوري ايب ديس قاي نينكر وانين فاني اه اسلا مركانا وانين واعلان بالاورا كرا وانين ادي ادي يعني وددك باي بالاورا كرا وحونا امسان يهي ان للاسو حدلو وفريمو loo soo dhigo halku eeb wax ugu sheegay isagoo kale macna wadadka aamseen loo waxyooda asagay dhowr qof oo kale waxay saaxiibey yihiin ninkii la yiraahdo abi ahmed asuuna abi ahmed xiyaraas aamseen waa dad khuraafiid siyaale khuraafaad buu aamseen fariin kale oo soo dhigay ayuu ku adkeeyay balanqaadkiisa inuu u adeegayo ciidanka difaaca Uganda UPDF shaacinta ayaa timid xilli saameynta jarnaal muhuusi ay sii kordhayso sida hoggaamiyaha military iyo mid siyaasadeed labada uu muuqdo muhuusi oo ah jarnaal muran badan dhaliyay oo marar badan ka hadlay arrimaha bulshada quseeya ayaa horey u shaaciyay inuu tartami doono 2026 aabihiin la tartami doono laakiin si waxay u eegtay aabihii inuu hadar uu ka wareejiyay dhawaan ayuu dawladda Mareykanka ka dalbaday 100 bilyan oo dollar dadkii looga dilay ciidamadiisa ayuu yiri wadanka Soomaaliya ayuu yiri wasuu asagoo hadalka u dhigay wadanka loo yaqaan Soomaaliya isaga dhahay ee Lithuania dowladna qiimaha leh ayaa iyadu waxay qab qabatay oo isbalkaan xukuntay dad ay sheegtay inay leeyahay 2022 ay ku gooday tagneed oo ah Yurub isbasaas Yurub ayaa hadirta basaaska isugu dhaqaaqday Lithuania waxay sheegtay in Belarus wariyal ka tirsan iyo sidoo kale xubno kala duwan ay basaasayaan iyo qareenno iyagoo ku tilmaamay in ay basaasidan ay sii socoto wadanka Lithuania waxay sheegeen in qabqabashada xubnahan ay muhiim u tahay xukuumadooda si ay u badbaadiyaan wadankooda wadanka Mareykanka waaxda difaaca ee Pentagon waxay ku dhawaaqday inaysan ciidankoodu iyo dawladda Mareykanka ay san dagaalka Lubnaan qayb ka qaadan doonin. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka iyo wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ayaa intaba ogeysiyay Israa'il sidaas. Xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka General Lloyd Austin ayaa u sheegay digiisa Israa'il Yof Galen inaysan ka qayb noqon doonin. Weerarka dhinaca dhulka iyo cirka toona ee ka dhici kara wadanka Lubnaan. Bedelkan waxay sheegeen in ay wali taageerayaan sanad ahaan. Israa'il kiisa aysan doonayn in dagaalka noqoto. Arrintan waxay dhabarsad ku noqon doontaa rabitaanka Israa'il ay doonayso in dagaalka qayb ay ka noqoto. Israa'il waxay dhowr jeer ay doontay in ay dagaalka soo geliso Mareykanka waxayna sidaas ugu qoleedahay marba waxay duqeyn iyo dagaal ku sameysaa Iran si ay Iran dagaalka soo geliso Iranna beddelka waxay isticmaashaa kooxahaas si ay markaas u muujiso in ay dagaalkanas qayb ka tahay sidoo kale aysan doonayn in ay toos confrontation toos ay la yeelato dhinaca qaarkood dhinaca kale oo dawashan qiimaha badan oo wararka calaamada dhinaca dunida caalamka oo idil raisaraha Israa'il ayaa la sheegay isagay koox u diyaarsaday dhinaca sharciyada inay doonayaan iska badbaadiyaan maxkamadda ICC Kareem Khan ayaa la sheegay goorsi wareysay in looga jawaabay dalabkii ahaa soo qabashada Netanyahu ninka dhiigga ku faaldaqday ninka kale ee isbuunka cayaraha iyo Afgalan laakiin Israa'il waxa ay aanba maanta ay doonaysaa inay loolan ah inaysan xaq u lahayn maxkamadda ICC inay xukunto dambiyada ka dhaca dhul aan la aqoonsanayn liyaal wuri oo ay ka mid tahay dhulka Falastiin hase yeeshee maxkamadda ICC ayaa waa aqoonsan markaas inay yihiin kuwa sii socdoona ururada loo yaqaan Xamaas iyo Ansaarullaahi waa kooxda Xuthiida ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay gabi ahaanba dagaalada ka dhici doono Lubnaan ay ka qayb geli doono dhankooda Mareykanku inkastoo diidan yahay inuu ka qayb galo laakiin iyagu waxay sheegeen in dagaaladaasi ay noqon doonaan kuwa ay si weyn ugu difaacaan dadka muslimiinta qaybna ay ka noqon doonaan wasaadalka u dhigeen dhinaca kalena waalida iyo falwaalida ay kooxda ku dhaqmayso Israa'iil ee sanuuniyadda ayay Iran ku tilmaantay inay noqon doonto mid wadkeeda joogta dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in falwaalida iyo khad kasta oo cas oo ay jiiday kooxdani ay muujinayso in liska celiyo in muhiim tahay safiirka wadanka Iran oo fadhiya qaramada midoobay ayaa sheegay in muhiimad khaas ah ay leedahay markan fursadana laga faa'iideysto isagoo sheegay in dhammaan khadadka cas ay kooxdu jiiday ay ka dhigan tahay mid sii socod doonta oo markaasi ay tahay in la qabto haddii aan la qaban in baa aad xoogan ay keeni doonto dadka aadka uga soo horjeesanaya Israa'il ayaa marmar ka dhamaysa sii badanaya iyadoo dadkii ugu dambeeyay ka soo horjeesta uu ka mid yahay Mark Morrer oo ah markaasii raabiyahan dalka Mareykanka u dhashay kaasoo ay kumanaan iyo kumanaan kun qof la socda hees raab uu sii daayay ayuu ka soo horjeestay gabi ahaanba in la sii wado waxaana heesta magaceeda loo bixiyay Hey Kamala waxaana uu sheegay in isan gabi ahaanba isan taageeri doonin dadka taageersan in xasuuq aad u weyn lagu sameeyo dadka dawashan qiimaha badan wararka calaamada dhinaca dunida qodobka ugu dambeeya ee wararka dhinaca dunida caalamka dawashan qiimaha leh waa aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan gabi ahaanba waysan war ka haynin de weerarada Israa'iil ay kicinaysay Tarbeelka
afayaanka aqalka cad ee dalka Mareykanka arrimaha isgaarsiinta ee amniga qaranka the National Security Council spokesman John Kirby ayaa waxa uu fiidada u sheegay inaysan ayagu ka yaraatay haddii Mareykanka yihiinaysan qayb ka ahayn ogeyn lana soconin tafaasiisha weerarada ayuu yiri ay qaadaso Israel wuxuu sheegay in weerarradaasi ay u maqleen sida dadka qaarkood ay u maqleen laakiinse haba yaraatay dowladda Mareykanka aan loo sii sheegin looga sii degin lala socodsiinin samarkaan aysan ogeyn Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxa lagu diyaariyaa 400 300 iyo 200 oo dhamaan tood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo waliba adeegyada kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya ku ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin. Hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda